Maria hay de wado en que Somaliland engineer Isman Sheikh Abdi oo qayb ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa beeniyay warar maalmihii ugu dambeeyay ee warbaahintu qoraysay, kaasi oo ahaa in khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland mudane Cabdullaahi Abubakar Maxamed. Sidoo oo kale maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland ayaa ka xog waramay halka ay marayaan wadooyinkii cusba ay hirgelinayaan iyo weliba tiyaatirka wadooyinkii hore u jiray. Oo ah maareeyaha hay'adda wadooyinka jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu wada shaqayn leenahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka. Waxa weeye waxaan ahay laba hay'adood dowladeed, maartii dowladeed oo isku lamaan ayaan ahay. Waxa jiray markaan ku soo dhawaado dulucda nuxurka braskan hadda aan qabanayo maanta, waxa jiray in shalay warbaahinta ku soo baxeen waliba especially mata websaydada war ku saabsan khilaaf aniga oo ah maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, in khilaaf xoogan uu jiro wasiirku ma taqaana dhaqano aan loo baahnayn oo dowladnimo uu isticmaalayo. Aad ayaan uga xumahay. Horta warkaasi waxba kama jiraan weeye. Anagu waxaan laba hay'adood dowladood wada shaqaynayaa, mandate baan ku wada shaqaynaa. Wax dhibaato oo hadda taagnaana ma jirin, wax khilaaf oo dhacay maalmahan oo laga wada hadlayna ma jirin. Wadada koridoorkuna barnaamijkayga weli gacanteeda ma soo gelin. Bidmillaahi hawsheeda waan gudageli doonaa oo dowladda u taalaa ayadaha dowladda iyo mataqaanaa dowladda sareba way u taalaa. Waxaa jira wax noo socda wadada Hargeysa Kalabeer dayactirkeega, waxaa noo socda Bridgeka Borama, wadadii weyneed ee qaranka la yiraahdo dhismaha qaranka ee uu bilaabay xukuumaddii hore ee wasiiraan mataqaanaa uu ka ahaa madaxweynaha, waa wadada Ceer Gaabo ayaa noo socota oo mashruuca ugu weyn ee waddanka ka socda. Ama guud ahaanba waxa la yidhahdaa waa mashruuca ugu weyn ee dhismo waddo ee Soomaali fuliso. waxaanu mashquul ku nahay sidii aanu sanadkan horumari badan u samayn lahayn barnaamijyada ballaaran oo aanu wax ku kordhinano mataqaana tayada iyo tababashaha wadooyinka. Wadooyinka qaar badan ayaa ah wadooyinka highwaysyada, sayna ognahay wadooyinka isku xidha magaalooyinka, wadooyinka hadaala ku run yahay magaalooyinka gudahooga, oo aan doonano in ka qayb aanu ka qaadano oo aan kula shaqeyno dowladda hoose oo barnaamij imka aan aasaasano. Nuxurku annaga shirkan jiraayd ee haddaan maanta halkan xafiiskayga ku qabtay waxa weeye barnaamijka ama warka lagu qoray shalay websaydada ay soo qoreen waa war aan waxba ka jirin. Waxaana fiican dadka muslimiintii inaanay wax beena qorin oo wax runt ku salaysan un ay ka hadlaan. Saxaafaddu qiimo weyn bay ummadda u leedahay mataqaanaa iyo warbaahintu, laakiin waxa wanaagsan tayadeeda iyo sharafteedu waxay ku xidhan tahay inaanay been qorin ama waxaan sal iyo raatoona lahayn. halkan ma yaalla arrin qabiil oo la isku hayaa. waxaana laba mas-uul aniga iyo wasiirku oo madaxweynu wada magacaabay bana wax dareere ku salaysana maaha. oo shaqada naga dhexay saaran waa mandate, waa institutions dowladeed baan nahay, waxaanu haynaa shaqo qaran oo naga dhexaysa. wax aniga la igu cagag jugleynaya shakhsiyan qabiilna meesha ma jiro. alxamdulillah madaxweyne aad baan uga maqnaa xilka uu noo dhiibay, waxaanu jecel lahay si wada jira oo wanaagsan in wada gudano. shaqooyinku kulli toole way leeyihiin, marmar la isku khilaafo, laakiin wax jiro hadda jirayba ma jirin. Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka badda Hargeysa.